gudoomiyaha xisbiga dalis ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulan u jeediyay shirkadda Hormuud qaybteeda gobolka Hiiraan isagoona ka hadlay munaasabad lagu mahadcelinayo dadkii u soo gurmaday baladweyne gudoomiyaha ayaa shirkadda wuxuu ku eedeeyay in wax qabad muuqda ayna u sameeyay bulshada reer baladweyne hadda waxa uu wadaa dadka Hormuud ee marka uu ka soo maray oo arintaas oo wasan hay'adaha waxba loo calaamadeeyay oo socodaysay oo waa la qabanayaa muddada mufarax xilliga qaamada ayaa loo qabanayaa adeegga socodana lagu jiray waxa loo adeeg jiray waxa ka soo mara kalbaay marka uu wax xariif uu wax soo saaray uu wax soo faray ay hawl xariisto ayaa loo qabtay waxii subax ah dadkiisa ku taagan adagasu muddo mufarax soo dhistay protokolka ka seesa ee boorka ku soo socda ku sii socda qaraxda ka kacsa ugaasku xilligi dadkayga ayaan kaalmaystay ilaahay baa tala saartay muddada mufarax ayaan ku dhisay protokolada roobal ku dhisoo ahaa ee boorka kanagera ku dhisa ugaasana waxaa laga bariyey in hay-adaasu ay boorka ay dhisto asigana intii kaleto u dhinaad u dhamaystirta marka waxaan soo dhaweynayaa ninkii maaragtay baahyaha gaarka qabaanka daawadaaan gurgurano inaan iska lexin marka idila tahay wasariifu berigaas foomka qaatay waxaa lakin hadaa wasan ku sameeyey guur weyn la sameeya aamkordiyaha lagu ceel magaaladan ganacsati tira badana jooga waxaa la sheegaa marka laga helo magaalada muqdisho magaalada kale soomaaliya u dhaqaalaha badanaysa marka hargeysa laga dhaqa magaalada lagu dhaqaala badan Hormuud iyo Daabshiin waa shirkadaha ugu ballaaran waxaasi wax ka badanaya haddaan ka qaban karna ummadda waa ka faa'iideen magaalo tira badan bay ka sameeyeen ayagana magaalo u sameeyeen waa ku mahadsan yihiin duruufo adag ay dalkan soo marsiineen laakiin dant macnaha wixii waajib loo lahaa uweli laga baxayo waxaa kalasi tarini ka faa'iidan iska dhaafka dhaqaalihi dalko dhan qof maanta toban looba haysta ugu jirta haddii haysato Hormuudabays ama shirkado kale tagu jira soo saasba شريف عبد محمد ستار تي في بلدوين.